وديار جروب مدى سيالو بيدو كو قرحيسا بوك ايانو بيدو كو قرحيسا يا ايانو ايانو كو قرحيسا الو صلوغ عبد الكريم القاسي وحن قاسي وحن سعود كهذا كبلاوية كيرا قابا يا كهنسدي وطريبا كلميا كهنسدي يو عدبالا كشرا دمان امكا امكا ايانو ويتو mid loolan jireenka shalay markan Faisal yarkii ina kaahin iyo Muuso Faisal Cali Waraabe la joogo ee waxa arkay mid ku naban oo cid ka soo baxay oo hormoonka dumarku ku badanina Umar la ilaahay habar jeela ya waa ninkii laha hadii habar yoolis ay hub heesho oo hub heesho oo waxan hooyadi waxan dhilay ku dhaleen waxan maxay ahaayeen qaysiintii waxaan calanka noo soo dareemay tag anaga idin leley weydiin looyinkaad oo sax ruux ma aha maasho ma khariisinta caawla la joogta war waxaan maxaa haya ma khariisinta waa waxaan xaqii waxaan ka yimaadi waxaan ku kulmiye baa hadii laga sheekeyo ma boqol baa soo dareeray kulmiye baa hadii laga hadlo ma boqol baa imaanay khariisina taadeer horto muusa u taga muusa waxa ay qaaray haydu wasa muusa u taga daadeer maanaagu adeer anuu xajis baan leeyahay baalkan bar dhawayd baan baranay ya calanka bar dhawayd baan baranay iyo abaarso iyo futa la wasa baan ku maqal adeer gur xajisna futa la waso ee waxaan ka maqalay abaarsan ku maqal marka xaga qabta noo garamayna waxaan ya gar xajis baan oo inta ee haaraantii ilaahay intu ilaahay ka dheereeyay halka ilaahay iska tagay bar ku taaganay baashaas meelaha la qabta laga garanay أحن مقررين يا إن مركا وحا كان سدي إن أيان ويتو وحا يسقب سدي أدوكو فيلين كيه هل كان مركا مرسو لغا مهارين عبدكري أحمد موغ ويا عبدكرين وحو كالله هذي وحي لغو لها الله أيو كالله هذي ina baalka u taajabayeen ina kaahin in badan aan jabeeyo Abdirahmaan baalkii ina mooga waaran ina mooga maxaa ku haysanaa war ninkii Ilaahay baa xilka u dhiiba Ilaahayna uu ka qaada Ilaahay ku waba hadilnima waxa meesha lagu galiyay aad gashay iyo badalnimo kugu filan adeer xilkiina lagu deeymay الجودين ماي ماشي عبد الكريم أحمد مقحمك قاضنايا وعيب يمقحمك قاضنايا أيوك قاضنايا يا أمبا وينو عيب قاتو وأرور تسكت يبقى كل مية ويجي أسيد حسب جودني كل مية دوري وسومو دي دي مركب قرار حب ودني هلق حس ورقة تلقى أخري وأخري يقولي بني كل أورين شري حنف ويا عبد الكريم أحمد موجي عبد الكريم هلق دي جسكو يلا يوري arin kubebe tri wala hadlay laakin wuxuu dareen buu muujiyay dareen buu mu wada tiidin hadalkiisa hada dhageystaan wuxuu aanu manin saa xusbiyaro galaan waxa la doonay durbaan lay tumo hooley qabto lay weeneeyo lay yimaado waxaas looga sheekay adigu abrahaas wuxuu doonayaa in show weyn loo qabto leeyaa wax ku soo biiray xisbiga kulmiye waa halkan dabada ruuxaya waa kan ayuu doonayay laakiin si toosa haga wuxuu kaga jiraa ee laakiin ee ragba ku tala galay oo kulmiye uu kamid yahay Muuse uu kamid yahay inay kaahin adeer looma dhuntay inay kaahin yahay Muuse shaad baan hagoogaynayaa oo kula joogaya Muuse inay kaahin ma yaraan adeer ugu xad ugu cad yahay waa waxa anba anaga ale anba wada dhaafsa maxaa la sameynaya kii yaraaya gaabnaaba la sura u leeyu war ninka markasta ku dhig oo hasiideen shan leena graafka batay markaa waa inuu golo fariistaa si loo yiraahdo yaa kii yaraa oo halka marba la heshiisi markaa maxaa lagu heshiisi Cabdikariim uu maqnaa dhammaan wixii danta gudaha waxa cunay ka yar aya qaatay dad buusiyay barbu cunay bar caadi yu ka dhigay dabeytana waa kan si markii uu yimi seexan yaa waa kan dhulkii markuu waayay
وكيلي وكيلادر ستاك ستاكادر وكيلادر باشان ادر ابود بودين كير ولبه كير مقريوها ادر ابود بودين بوحان انا حقوله اواد مقنت هاي انا مايرا كيغا سونايا مركا ليدكا قبصادر ايكوري بقول كيما بقول لا وحقل تراني موي الا ويس لو وين وفا تبخله إلا وفا تبخله ويسلو ويسلو وينو أو هدينا وحبكم من الحجران ويسلو وين يحبكم من الحجران يا حاسك لو وين تاذا كيربا نقو مايرو أغرسل كيربا نتشعلا كيربا مايرا كيربا ان أنو قول لها ذير إنا كاو حالايا إنا موغي لبامدو صوغل إنا ميش اللقاء إريو ولغو لافيو إنا تحس بيكو كل ميكا من دقوتي أدر موسيا إنا موسيا موسيا كاهن مريلومي هو ذي ماشا داف أدر غيرات باد كتا هاي أدر لمان وحلو سو تيدني حل بانا دا يلا ساقالكا قرحاتيس وواد دمقراطية سوماني لاما رقادرناي دمقراطية دونا واوحا كردك تاي موسيا مدحويني واوحا كردك تينا دير كي تليها عيدان كو تنان كو قود عيدان كو سوماني لان waxa ka dhigtay maxkamada ninka u sareeya waxa ka dhigtay wad muqraadiyad waxa ka dhigtay wasiirka maaliyad inaadeerkii muuse waxa ka dhigtay wad muqraadiyad muqraadiyad wey waa muwaadiniin xaq bay u leeyeen shaqadooda haystaan dhammaan xildhibaanada iyada sagaalka waxaan u leenahay markay in mooga laga tuuro meesha in mooga amba haddudo amba raac habar awash amba meeshu doonaha ka dhahay dhammaan waxaan leenahay xildhibaanadayda sagaalka maadaama sagaaltiin idinka qalabyada haysta ciidamada idinka wadaer sagaal baa tihiin sagaalkiinaasi waa 17 toban garxajis baa leh 7 habar walbaar markaa 7 deeder maayir ma doon kara maayir ku xigeen ma dooran kara waa laga badan yaadeer ina mooga hadday ku darsadaan maca waa sidid waa laga badin waxaan leenahay walaal lama taabtaanku waxa weeyaan waa ina maayirkii maayir ku xigeenkaba inagu ma naqaanay in kaayimba warqad xidhaarniyo in kaayimba warqad ku xidhantayo in kaayimba warqad haystayo waxaasi waa mamnuuc in ka nin reer u shaqeey nin muuse u shaqeeyay weeye waa nin muuse nin la doortay maaha waa nin baa magacowday muuse u shaqeeya idinka wadar cod baa la idin ku soo saaray dad baa badkiin tagna sida muuse loo doortay la idin doortay sidaa badka had iyo habeen la idin ku taagna waxa la dooray inaydan nin deegaan kale waa inaydan u jircin baa la idin ku soo saaranayo dadka badkiin diin taagnaay waa inaad dooratan maayirkii maayir ku xigeenkaba waa inaad garxajisaa maayirka iyo maayir ku xigeenku waa inaad garxajis ku qaataa lab inay moogan waa in la ina dhaafiya ina mooge badba habar wala marka in kayar waxaan leenahay illa inta meesha dhaafinaysid hasiidayn illa inta aadaad kulmiye ka mid noqotidna in maayirka maalintaas kugu dambaysa waryaaleen yaa adeer maalintaas kugu dambaysa soo bii kalo isoo imika may bilaabay inay maayirada yidhaahdaan maayiradii hore waa laydin yariyay kulmiya kuwa kulmiya baa la dooranaya amba kulmiya ka mid noqonaysa salaxda mayna arkin burcaso mayna arkin kii yaraa baktiga haye ruux isla la geeyay mid gidaar lagu qabtay mayna arkin ina moogow adiga ka hooseeyay barta aheera istaagay adaa ka hooseeyay adiga sheedaa ku boqoro iska xil jecel xil kare ilaahay baa kuu qoray in maayir noqotid war maxaa xiniga kaa saaray lagu tashan kugu diidanay inaad maayir noqotid maxaa xiniga kaa saaray adeer yaa maxaad u habraneysa waan ognahay inaan garxajisa oo golaha deegaanka hargeysa joogaar waxa baktigaa kama hadlaye dhillooyin ku dhaleene habar jecladu dhashe hooyadood la garciyey garacda ma garanayna waxaan xayaabka waxaan miisaga reer xuseen ba maahay waxaan reer xuseen maaha waxaan xun odayba odayga ninkii dhalay baa lagu masabiday reer xuseen maaha waxaan burco waan anigu ma arag waxaan xoor kaay burco reer xuseenku waa dad nadiifa xariira oo waxna diida waxna yeela
حتى مقاتان عدين قميدي كمعنان يا وحن حق لفتد يافك بحورين ايو ايريح حسين ماها تيب بقول بادت كوالا اسكاك سوال احتر سدو داد ما اسكا شاقره يا واروح اسريح حسين ماها لكن من كرير هرقي سيحر ديبانا لا عاد قبل قادلنا يا هلكا تشوق هرقيس نين مانتا دوري يحل عبد الكريم احمد موجود دوري انو كريح دو مترو هلكا سوا كويري انك كريم عبد الكريم نمتلا وكويري كم بان نمتلا المولد مولد بانيو مولد مولد صوم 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 مولد بسلام سبعة وثلاثة مولد أكسع إلا ذر صقبته إن مركا واحد لجود لي ولا شلو أكسلو هنا هنا ذر هنا شلو وندو هنا ذر والسلام يا محمد إن إنا موجي واحد واحد مركا إمكا labaqof hataa isaa isku galaano aad dib u guratay qof ka iska taagway ina daada halis ina moogo wal ugu tijaabey sida ayuu gurta in ninku hadii baraq laga saaro oo isee waxa saa xilka lagaaga qaadaya waxa iska ilaali oo nimanka niyada u dhis ina kaaliye muusan ninka niyada u dhisa kama helaan adeer waxay doonayaan waxa yar yar halkaas saar saaray inuu isku sawiraan bay doonayaan حسب الانتين يكون نوريا تد انتين يكون نوريا بدونية لكن حين يمو استعمالين سو مو استعمالين ميسكو هوس كري دي ميسكو هوس دي سوى كسو جيدة ياري مكرا سوى جيدة طورة ونا دافية واح نا دافية وطورة والله يا إنا كايو حالان سلح لينو أركين ورقات دايرة كوي هوري بارلمان كوي هوري حمان دينت يكو ديبين aad kulba ku fariisineysid kuwa doonaysid aad ku fariisineysid een baarlamaanka golaha baarlamaanka cusub baan u leenahay dhalinyarta waxa ina kaahin ninka la magacowday warqadu haysto ee dadka la soo doortay cunaha ku hayo ka dulqaado dhaafiya de shaar garaada shaashada garaaca oo loo gaarsiin kuwa doona la hadalo yaa ina mooga markuu miiska hoos karay deeb adar muuse kama haray waa saatay baa leeyahay ساتيو كولميا هيدا كيري حسين بقدر بانكوس وركال قدر كوكوس وربالي هديك رماش ودافس كيري مدول كلك بالي كيري غابري مجيسي بالغدا انا على كيري غابر ويسو وحوي الغف هدر مجيسي جرين هين ومجيس كوكوي دي سموردي سالغانس مركا كيري غابري وهايا يوسف سبودجي سوطا ولا سوق اني هكاري بلسي ليرا وكلاف باهري ولا سايستا حلو طول حلو كنا نغنى كل ميك هاي هديك ربيش راف على ولا نهي انا قلت شو دوينين انا ماشي على دافين موي ورا انا قاعد ارلام محن وقطرا ورا انا قاعد اروح حير ولا بير محن وقطرا ورا انا قاعد ارمحاو الطير وقطرا استبتي سلطتك المدورين سلطتك اللي بان معها oo todobaad kuma jiro yaadeer tii bartii uu miyaan doonay Soomaaliya la mariyo adeer waxa la maayo dhagxayr malwaad saar saartaa lagu jeceladay inuu moogo malwaad saar saartay oo kalba habarba meel ku kacaysan isku sawiraysa malaha ku sii deeso argdaar kulmiye balan bar ku qan haddad gidaar kulmiye lagu sawiro sidii kiree Hussein ee Ibrahim Xamad Xiyala Ibrahim Xamad Xiyala ram hal dhex yar adeer halkana adeer waa halka lagu kala baxayo tabti soolte ka mid ah baan doorayna culaybaan dooranayna waxaan dooranayna in Umar yaraan dooranayna libaaxyada loogu jiro golaha deegaanka dooranayna adeer ee ki dooranayna gelin ki doona ka saaray kooshab doona adeer wixii miiska koos galiye hagu badbaadiyeena mago waan soo dhawaa mawlid walaal in maxamed oo dhawaa taad ba ku salaamaya arinta meesha jirta oo inuu ognay waanaynu ka warhayna ninka miiska hoos kale weynu soconaa warkiisa laakiin soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin ninka waaweynu inuu maaragtay wax qarsanaya la mooda oo ilkihiisa maaragtay muuqda
ina mooga isaga maanta halkaas dhigay haddii ay ku qoraxday hadday lagu go'aan isaga u talaa inaku waxaanu u baahanay nin xaafadda xaafadda soo gaarsiiya degmada degmada soo gaarsiiya dhalinyarta dhalinyarta soo gaarsiiya kuwa sweden iyo ingiriiska degan sorteeka mushaar buu qoray iyagoo halkaa rag iyo dumar jooga kii baanu adeer u baahanay anaku wada iyo faraa iyo biyo iyo igu sawir iyo demdems uma baahnay waxaan u baahanay cashuurta xaafadda laga qaaday iyo madaarka iyo sayidada ee suuqa waa heena ugu badan in lagu celiyo xaafadda taasaanu anaku dooranay umanaan dooran inuu istaawado umanaan dooran inuu muraayad madow noo soo xidho umanaan dooran inuu muuse isku agsa uliya kaahay annaku waxaanu leenahay kale imanaya waxba nagama gelin haddaad adigu taayadii qaadan weyday dhaaf haddaad adigu iman weyday hawshii aanu kuu igmanay inu kuu dooranay ee aad ku ololaysay aad ka baxday adeer annaka waddadan waxba nagama gelin tii ka sarreysayba lama hayo wixii ka horreeyayba lama hayo iska bax baanu leenahay 10 jeer baa dhagax biyo la dhigay maanta arkaysa biyo ma wada cabto wax ma wada lahaa waynu ogna xaaladda wadda kaga jirta moogow goobaynu leenahay bax baynu leenahay moogow mar halkii kii horumaray taa intaasaan kaga gudbaya arrinta kale maanta meesha taalla waxaan rabaa inaan dadka u bushaareeyo in shalay ninkii Faysal Cali Waraabe hadlay ee yidhi doorasho way dhacaysaa uu soo ogaaday xaqiiqadii meesha taallay uu durtaba maanta xusbigii waddan iyo mucaaridka uu yimid oo uri shalay wixii la ii sheegay shalay wixii la ii sheegay waxba kama jiraan uu soo noqday aada baan horta ugu hambalyaynay inuu Faysal Cali kusoo degay maanta salaadii duhur markuu tukaday sharaabkii shalay la siiyay sixirkii ka hadlay taa intaasaan leeyahay waxaa kaloo aan rabaa inaan dadka reer Soomaaliland u sheego meeshan Hargeysa waa meesha lagu kala baxayo maaha Burco maaha Ceyrgabo maaha Berbera Hargeysa lagu kala baxayaa muuse wuu baxayaa wax doorasho dhacaysaana ma jirto dadkan way tashadeen ilaahay bay tala saarteen cid ay go-aan ka sugayaan ma jiraan rabadaanta goor baa la kala baxayaa Faysal hadduu soo noqday alxamdulilaahi rabbil caalamiin hadduu maqayna alxamdulilaahi rabbil caalamiin oo marka horeba waxba nama tarayna hadii uu nala dhex joogay taa intaasaan kaga gudbaya arrintan golaha deegaanka haddaanu soo noqdo golaha deegaanka garxajis baa ugu badan Hargeysa jooga qofkii doortaan ubaa dooranaya mooga haddii uu isagu halku reerku mara mari waayo waxaan leenahay moogow iska galkaydka fadhiisa baan leenahay sagaal kale oo cusub baa lasoo kaxinaya ama Yaasiin Cumar ha noqdo ama Cumar ha noqdo ama nin kale ha noqdo ama Juxa ha noqdo halkaasaynu keensanaynaa golaha deegaanka inaka ugu badan umaynaan dooran mooga inuu kolba dhagaxinoo dhigo umaynaan dooran kolba inuu inakahayn isaga istaago waxaanu u dooranay inuu cashuurta laga qaada magaalada Hargeysa 700,000 inaka inuu ku celiyo magaalada ripoorka waxaa kasoo baxa 64 milyan sanadkii sayidada Hargeysa waxaa kasoo baxa sanadkii 24 milyan lacagtaas xagee gashaa xagee ku noqotaa yaa qaata meeda meesha ay ku taalo sayidadu meeda meesha ay ku taalo ripoorku ku yaalo maxaa lacashuuraha magaalada Hargeysa yaalaan suuqa dhexiyo labada ahayn waxaynu leenahay kastanka Berbera waxaa lagu kastamka magaalada Hargeysa waa cashuurta Berbera lagaga soo qaataa ka Gabiilena waxaa lagaga soo qaataa Gabiile gaarigu isagoo alaabta sidiis ka soo galoon cidna ka cashuuran waxaanu leenahay moogow haddii kuu dhidhim weyday inaad reerkaaga ku tiirsanaato oo shaki kugu dhacay oo waxaanu leenahay oo wusu isku galay adeer anaka laabtay nagaga qorantay cidaanu iyo cidaanu ku faraxsanahay cadaankan wada loolanaa madow xuseen mayno goobaanu leenahay guud maasuur dabadeg baynu leenahay taa intaasaan kaga gudbaya dhalinyarta reerkan waxaan ugu bushaaraynayaa waqtigii oo ay fiicnaayeen soo socdo muuse inuu baxayo waa kaa qaadayna adeer laba arrimood baynu muuse kaga saari karnaa waddanka waa fartaa codka iyo fartaa laabanee keebka lagu qabanayo far saddexaad ma jirto de maxamed waa nigaa dhigisa waa fartaa codka lagu adxiyaasado iyo fartaa keebka lagu qabto BKM-ka labadaasun buu muuse ku baxaya waana labada bad ka saaray mid saddexaad ma jirto aad baan uga baxayaa nimankan meesha taagan oo duucan ayaa laga bixin waad salaamaya dhammaantiin maya walaal waa mahadsan tahay mawlid baan ku yaraa noqonay mawlid kaadi mawlid baa jooga weli adigaa ku xiga walaalay mawlid wuu dhuxu yir waan dhammaystay mawlidow miyaa laysu odhanahayn marka imika la eego odagii sabatar oo hadlayaan arkayey odagii arabban arkayey tii yarayda meelaha nagnaglaan arkayey wixii meelaha suudumadoobeynaya arkayey waa isqabsi hor loola bilaab miyaan ahayn micaanka meel maxamedow shalay markii salay baan tagay meesha muuse ajanta cusub buu la yimid oon meeshaba wal xalay dadkan miidiyaha waxay ka arkaan unbay ku socdaan laakiin gunta iyo ahaanta dhexdeeda gacanta ragga kula jira ayaanu garab taaganahay dadkan social media waxay ka arkaa inay shalay kaahin muuse iyo Faysal oo hadlay way dhammaato doorasha la qabanayaaba dadka waagu ugu dhacay waaguna ugu baryay laakiin dadku xalay wixii ka yimid ma oga
موسى وحنا واحد بحرين عن قبر أوضر الصوصارة حسب أي ليه هني قبر أوضر دد كنا مو جوا واحد السجن أبر كسر تعبت عبد الله الدرول سار أبر كسر تعبت ما ركت إنا سمتر إنا تغير سجا كور قيل قيل سليمان نو حكور حالي بركي ساعات طبعا كي بركي هاي حسبية ورادي بقى قيلين يا سيدين وحوشن ومر كنا يدو ورادي قيلين يا مركها ولي سودي أوجي هاي ماشين لومت الجرين وحكى الصعدان إلهي ba meel kale wada meel Ilaahay u wada meel kalena dadku ma hor istaajin karaan waxa laga yaabaa dadka halkii si joogeen Ilaahay qoray inay ku bintaan meesha waxa ka soo socda oo cidna baajin karin laakiin waxaan ku qirayaa inaanu Muuse diyaar u ahayn inuu doorasho qabto sabtidu waan babaxayaa jigjiga Muuse iyo Saleeman aabe Axmed buu kula kulmayaa hawadu way xiran tahay Cumar Siyaad ninka haysta madaarka ilmaadeer labaad baan nahay hawadu saasay ku xirantahay wax imanaya ma jiro wasiirkii waxa aray Soomaaliya wuxuu meel buu taawar ku yaalaa Muuse lug buu ku baxayaa wajaaru maraya jigjigu aabe kula kulmaya sabti 15 bisha wuxuu ka dalbanayaa aabe Axmed inuu soo siiyo ciidamada 2000 oo dirar weyne iyo la kala dejiyo meesha maaragtay Bakii ee galbeedka ee xeebta ku taala warkaasoo dhan waa la hayaa waan sheekaysanaynaa inanta si inamada si uu ku jooga Maxamed hayo walaalaba mahadsantay soo dhow adduunyada walaal inaan dheer horta way ويا دمانتي ساو بنتين نسحب توس فرضا إيا إذن كيا أذيك أنا وفقو كحسن أي مارت بحمدو تقالك إينا ديار قرب إينا دير هم توح عن قرانا إيا قرحة جيس إسا غاي سوحيني يوين أنا وسيد عادي غا شرعي غا إنا بيحي خلاد كيسة توسي وايي كرسي كاكعين وايي إنا موغو ما أنت قبصري حلقو الشمبر واقلي ولا برهير كيسة هلو سوء أذيك سدو أنا وطاوح الوقرنا عقل الحماء إيا ما تفهمين هذا الكلام تفهمين به. أنت جايستو أنت جايستو ولا لا أنت ما يستو. شرعي إن بيحب أن كوري كقادي وعي كرسي. حق أشيء وعي. قالت كيسة تسي وعي. إن موجود سيد الأوجي هاي ضلك أوردي صاي ما أنت إنك جر حجس إن الله ينصو عليك سدو. أو إن إنك نحن هنا قالت بو سمي كانوا سمي كانوا سمي إن إنك كش برواق لا إنه ninka ka hooseeyan aynu taageerno taasi waa khalad number 1 hor u socodna aanteenu koobaad number 1 ee gudhaj doonay dalka inuu madax ka noqdo arigu xisbiga igu waa wadani isma bedbedelo meel kale ma bahalkayo cid kale ma taageero istilna isagaan taageersanay weligeen isagaan taageersanaanaya waayo mabda iyo hadaf baan leeyahay meel baan u socdaa okay hadii uu moge maanta inuu moge isagu meel buu socdaa xisbiyo iyo kan iyo keer iyo isagu halkaas uu iska dhigay يا سلطان كم هو قبض الدنيا دي بعناينا ده يا ره لكن لا تسوق راعي هذا ره وحن نن ما يرى وواحد بتدور قروها هذا ولا الآن دم ما يستهد ما تانك هذا يا تاس محمد هذا الكل دلوعي سفان نادر هذا الكل و و و و اللي بيرتي إناد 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 هذا اللب وده لكن الفان كان أرتها بنيمة أنا أقول عبد الكريم وحولنا وار ما يربط هاي ما أنت تو واتدوبي تبرو تبوم بوكو يهي اللي بعنا ده قولها ديجا في جرحتش ما تنين إن عد كبقية أو شلون يس تبر حبرة ولا لحجوك تيوك وكان قاعد دونا ما يرمضة ما هذا بحر دونا حنيجة استعمال مكا ومر كيلا بعد كير القدرة حالة قد دور يا مركا عبد الكريم حالة هو يستورا أنا هو خلاص وسمية ما بعرفنا سيء لا بلا دور سيء غير أيه إنا ماشي لو قلنا فيه إنا كل ميسو لو كل ميتوس كرهي غير تسال الله الله سيادوه اسمه مثلا كل مية مركا شكل لمبر 1 لعقتي ugu badnayd ee dawladda hoose waa lacag uu Muuse Bihi ku soo baxay ee lagu maalgelinay lambar 2 Muuse Bihi waxa weeyaan in toos buu taageer jiray iyo kulmiyanimadiisa uu ku adka iyo heerkiisa uu ku adka ee ina moogay waxaan ka rabnaa in wax weeyaan walaalow waxad qabana saqabo waxad dhis sadis dalka hagaaji hada doonaso laakiinse waxa aad aaminta
laabtaada ka dhaadhicisaa inaad ninka raxadsatahay waxa weeyaan xisbiyadaada ama ucidahaada ama wadani ha ahaadee inaad mid maxay ahaytay xoogga saarto oo aad warkaaga cadaysa weye laakiin beerka jecli hayda jecli adduunya ma socorsa ku soconaada inaadeer iyar baan ku dilayyari dhegeysa walaa ku siinaya wada hadlaysaa waa ku siinaynaadeer laakiin waxaan doonaynaa inaad qalbiga inaad nala aragtid sidaan u hadlay inaad fahantid baa wacana nabcaashiya ma jiro horta waxaa jira inaadeer iminka soo mar xusb kuma jiro inaad moogi hargeysa isayaa buu yidhi dee musiirakan soo ma odhan dee musiirakan ma ogola haddaba taasay ku haystaanba inta waxaa tusaale kugu filan adduunyay ee suuq yaraaya waa heen inta jeer ee lagu soo farageliyey ee laga oohiyey ciiddaa ka badan waad ogeyd arrinteeda udhirbaxay baa lagu leeyahy inaad waxa weeyaan qofku waa inuu qabiili noqdaa qofku war cabdikariin ayad baan kuu salaamaya garaade horta soo dhawaa dadde halkaa markay maraysa aniga wa iga weynaadduunyoy ina mooge inaadeer ma diidanin halkaanu isla fahanno ina mooge qof diidanin uguma jiro waa inankeeni innagaa wada doonaynaa laakiinse waxa weyaan waa inuu qabiili noqdaa caddaystaa warkiisate shan iyo labaatan xildhibaan ba hayn bergii shan iyo labaatan xildhibaan ba hayn golaha deegaanku eko waa arun inoosii wadaynaadeer hadaba dhammaan intii reerkoodu oo wada taajirin